بسم الله الرحمن الرحيم وحابانتا رنتي فرحاد نواين ونمي هرقيسة وفتي كالسعودة خليفة فانديشن او يميدين يوكور قران حالة دابارها يدلك وفتي قنو وحا اي شوابكا هاي ورقد مدحوينها جمهورية دو سومالان ووصو قري دولد اماراتكا او كقدل بنا يي ان لوسو قرمدو دادكا دباتيسان اينو ognahay in muddooyinka dambe aad u saameeyeen abaaruhu waxay hor dhac u yihiin wafti kale oo iman doona insha Allah oo iyaguna sidii doona marka baahiyaha loo baahan yahay jira marka waftigan wuxuu noqon doonaa qaar saxmin ah waxaan ay mari doonaan gobolada ay dhibaatooyinka ka jirto insha Allah ta'ala ana waxaan rajaynaynaa in hay'adda kale iyaduna Maxamed bin Rashid oo foundation relief organization ku iyaduna dhawaan timaado iyaduna qaybteedu waa qayb qaadato gurmadka abaaraha waxaan runtii ku aamaneynaa dawladda Imaaraadka oo aan mar walba uga mahadcelinaynaa kuna faraxsanahay in markasto codsiga madaxweynuhu u gudbiyo oo uu ka dalbado in loo soo gurmado dadka dhibaateysan ay yihiin dawladda ugu horeysa ee jawaabteedu ka soo bixisa aad iyo aad ayaa dadka reer Soomaaliland mahadinayaan oo ugu mahadcelinayaan وانا ابال ام حينو ان شاء الله تعالى انا وحن رجين دونا يغنا ان الهي كسي حسناتك يا خيرك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله سيده سفيرك شيغي ساك وحن كسو ان بابخني دلك الامارات وحن كسوغن الحمد لله دلك هويو ام عاصمه هرغيسا وحن ودنا سيده سفيرك شيغي لبا انجينير او هردعو اه وفدي ان شاء الله تعالى حاجه دنبكاي مدونا oo baahiyaha iyo dhibaatooyinka taagan insha Allah ta'ala arki doonaan reportana ay ka qori doonaan processka carabtu iska naqana xogay waqti buu qaataa laakiin dibaaba meesha kaliya maanta alxamdulillah waa meel kaliya muawana degdeg runtii nasiya marka insha Allah ta'ala reportkada ay qoraan waxa waliba culayska ay saari doonaan engineerada waxa khibrad u leeyeen xagga biyaha ceelasha iyo waxaan isku dayna marka ceelashii dhibaatooyinka naga haysteen 78 ceela inay wax naga qaban karaan ay dib u kicino ceelal cusubna ila 20 ceel bay hadal hayeen inay kulba in baa in soo fasaxaan waxaan isku dayna insha Allah culays ku saarno intii ugu badnayd ay ka qaban karaan hawsha inay ka qabtaan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dawladda Imaaraadka oo sheekhedu sheekh Khalifa bin Zayed runtii aad dalkan uga warhayo isagii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ilaaqaadka labada wadan ay aad u xoojiyeen oo milahan aynu arkayno in maanta dadkii barbara ay DP World ay hawl ka bilaabo doonto insha Allah ta'ala sanadka cusub bilowgiisa hadii la raali ka noqdo waxaan kale u mahadcelinayaa safiirkeena fadhiya dalka Isbaxaya Imaaraadka Carabta safiir Baashe Awil oo runtii aad iyo aad u dadaalay runtiina haddii taa warqadii madaxweynuhu u diray iyo haddii tahay mutaabacadii uu isagu habeen iyo maalin dul taagnaa uu hawsha xagga dambe ka waday ay maanta inoo suurta gashay inay raggaasi inoo yimaadaan ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaar naga jabiyo hawsha ay u yimaadeen ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu guul inagu siiyo reportkaas ay qoraan ay noqdo mid uu noqdo haddii ilaahay ilaa mid dalka iyo dalka iyo dadkaba anfaca oo ay noqoto yacni waxqabad badan oo ballaaran oo ka dambeeya insha Allah wa tacaala inuu yimaado sidii safiirku sheegay waxa iyaguna berigi dhaweyd aanu imaaraadka tagnay horkacayay madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Saylici aanu la kulanay hay'adda Maxamed bin Rashid Maxamed bin Rashidna ballanqaad wanaagsan bay iguna ballanqaadeen iyaga laftirkooda wafdi bay soo dirayaan insha Allahu ta'ala hordhaca mucaawanaadkooduna insha Allahu ta'ala kaasay ka bilowmayaan ilaahay waxaan ka baryayntaa in mucaawanaadkaasi bay soo gaarin in ilaahay raxmadkiisa inoo shubo wajazaakumullahu khayran.